hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta deeqir gaar ah waxa ay gaarsiisay xarunta barashada diinta Islaamka ee muassasada Ijaabo ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir halkaas oo ay ku jiraan boqolaal arday ah oo lagu baro diinteena suuban. Agaasimaha waaxda gargaarka Sahre Cali iyo mid ka mid ah mashaa'iqda xaruntan ayaa la hadlay warbaahinta. Alxamdulillaah Rabbil Caalamiin, waxaan galabta joognaa muassasada Ijaabo oo ku taala degmada Dharkiinley. Meeshaan aad aragtaan waxaan maanta keennay 200 oo loor oo qamadi ah oo aan ugu talagalnay xerta iyo dugsileyda muassasadan wax ku barta in ay loo kariyo oo ay isticmaalaan. Haddaan nahay ka ayaadahaan hay'adda maaraynta masiibooyinka, waxaan mar walba aan diyaar u nahay in aan kaalmeyno dadka maaragtay aan waxba haysan oo ay ka mid tahay muassasadan oo kale oo Ilaahay dirtiis dadka wax loogu baro. Waad u jeedaan waxaa geesahayga taagan gabdhihii, waxaa taagan culimmadii oo intaba ah dadkii Ilaahay uu yiri ha loo micino. Waxa ugu fiican oo ugu qeyrka badan waa dadka taakuleeya mawlacyada iyo masaajidada oo ay ku nool yihiin dadka la yiraahdo xerta. Anigu kulay qaadiriyaan ahay, maanta waa maalin iiga farxad badan. Maalmaha kale waa meeshaan wax ku bartay, dhal qaadiriyaan ahay, dhal waxaan ahay culummo, waa jeclahay xerta. Waxa aan rajaynaynaa haddii alla yiraahdo inay joogto noo noqoto intaan iyo in ka badan inaan idin la soo gaarno. Ma ahan munaasibkiinni, laakiin wax walba wixii lahaayo ayaa wax laga bixiyaa. Waxaana rajaynayaa inaan mawlacan ku soo noqnoqono oo aan hadda ka bacdi brosays iyo aan loo soo marin uu noqdo mawlacyada ay hay-adda maaraynta masiibooyinku ay gacanta ku hayso waxna siiso. Waxaana wax ula baxaynaa fii sabiilillaahi, Ilaahay dirtiis baan ula baxaynaa insha allah. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad nooga qanci doontaan maanta tan wax kale oo ka tiro badan oo ka tayo badanna waxaan rajaynaynaa inaan idinla soo gaarno haddii alla yiraahdo. Anigoo ku hadlaayo muassasatu Ijaabo, magaceeda waxaan ka mahad celinayaa kaalmada ayna soo gaarsiiyeen hay-adda maaraynta masiibooyinka. Waa u mahad celinaynaa sharaf iyo bogaadina u bogaadinaynaa, waana ka mahad celinaynaa kaalmada ayna soo gaarsiiyeen annagoo ah muassasatu Ijaabo. Maxamed Soo Faysane, Shabeelle TV, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.